xeradan bilidogli iyo xeradii saldhigga hadda mooryaanta ay deganaayeen dadka lagu isbaaraysanayay yaa dhisay xeradaas. Xerada maarkaysa macnihii katrabiiler baa la geliyey dhufaysay lahayd, xeradaasi yaa dhisay qodobkaasaan kuu sheegaya. Xeradaasi waxaa dhisay taliyaha guutada danab ee fadhigeedu yahay bali dogle ama ay furugow degmada daafeed ee gobolka shabeellada hoose, ninka lagu magacaabo caydaruus oo u dhashay beesha sacad lugayare hebergidir, iyo waxaa dhisay nin xawaadle ah oo sirdoonka danab u qaabilsanaa hadda in la bedelay aan u malaynayo. Labadaasi ayaa u dhisay isbaaraystayaasha maarkaysa meesha isku urursaday oo hadda macnihii meesha laga qaaday oo gabdhaha ku xadgudbahay. Xerada aad aragteen muuqaalkeeda ciidamada, xerada aad aragteen ciidamada Maylan ay soo bandhigeen oo maleeshiyaadka laga eriyey, horta macnihii kuwaas ayaa astaantii qaranka Soomaaliyeed iyagoo wata dhaqaale ku bixiyey qalabkii dowladda ayay ku dhiseen. Soo ma aragtid macnihii Bilidoogle inuu godka ahaa muddaan ka sheekayn jirnay sanooyin dhibaatada inay meeshaasi tahay ee siyaasi ahaan meesha loo dejiyey ciidankaasi. Wasiirka amniga dowladda Maylan Xasan Cabdiqaadir markay ugu dambeysay oo carab ku dhuftay, markay ogaadeen warkaan sheegaynay xaqiiqada dhibta macnihii meesha taallaa gobolkan shabeellada hoose labada meelood ee la rabay in laga gooyo in ay tahay guutadan lixaad ee Barawi aagan salka dhigatay ee aadan laba afle loo dhiibay habar gidirta ah iyo guutadan danab. Intaasi waa fahmay. Okay, shalatoole waxaa ma arkaysa macnihii la soo qabtay sidoo kale saddex qofood oo ma arkaysa macnihii nimanka maleeshiyaadka isbaarada dhiganaya gaal jecelka ah, waxay joogaan meesha la yidhaahdo wala weyn. Ciidamada dowladda Maylan baa gacanta ku hayay, gacmahay taagteen, waxay yidhaahdeen anagu inaan noolaano keliya hana loo ogolaado anagoo shacaba way. Bilidoogle xaalkeedu waa sidee marka? Nimanka meesha ay isbaarada u tiilay say ku dhigteen ilaan xeradii Bilidoogle u dhow oo qaranka Soomaaliyeed loogu adeegayay say ku dhacday? Su-aalahaasi marka aad isweydiisid, jawaabta halka anaa ku ahaay oo waxna aan lagu darin waxna aan laga jarin. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro, macnihi godkaygii bariiska aakhiro ma halaynaayo. Runtaan idiin sheegayaa, nimankan markay imaanayeen meesha, ururka Al-Shabaab ayay waxay ka dhaadhiciyeen waan isla shaqaynaynaa, murtadiinta ayaanu ma arkaysa macnihi idiin soo jaajuusaynaa. Shabaab heshiiska ay la galeen marka Daahir Amiin Jeesow iyo kooxdan isbaarada dhigatay waxay ahayd heshiiskaasi wuxuu ahaa in ay soo jaajuusaan ciidamada meesha degan, federaal ha ahaadaanu ama state ha noqdaanu, in ay u jaajuusaan Al-Shabaab in case haddii ciidamada dowladda ay ku soo dhaqaaqi maagaan Al-Shabaab inay sirta usoo horumariyaan si Shabaabka meelaha lagu ugaarsanayo aan lagu dilin aan loogu ugaarsanin, bikaa Shabaabka meelaha waa lagu burbursadaa. Oo waad maqashaan mararka qaar macnihi danab baa howlgal fulisay intaasay dishay, waxaasaad maqashaan, dronesna way isticmaalaan. Marka waxay dhaheen waan u dhowaanaynaa hawiye ahaanna macnihi hoostaan kaga jirnaa, waan la adeeganaynaa. Maarkaysa waa kaa degmada daafeedna iyadana state-ka dhaqdhaqaaqeeda waan idiin soo jaajuusaynaa. Marka ugu dambeysana wala weyn Shabaabow adinkii annagaba waa qabsanaynaa annagoo iskaashanayna. Horta heshiis noocaasi ah ayaa maarkaysa ay galeen nimankan ay meesha ku yimaadeen, Shabaabna ay ugu ogolaadeen in ay soo dhex maraan. Markay ka yimaadaan Hirshabeelle ilaan Shabaab aa dhulka dhooban waa la soo fasaxayay, waa kan Daahir Amiin Jeesow isagoo technika wata iyo macnihi baabuur uu soo dhex maray Shabaabka. Heshiiska saasuu u dhacay, laakiin heshiiska waxbaa kasoo dabamaray hadda ogow, waxbay isku qabteen markay ugu dambeysay. Nimankan waxaa lagu yiri saaxiibayaal, isbaarada waxaa dhiganaysaan xerada Bilidoogle agteeda, yacni meel Bilidoogle ka dhow ayay idin oolaanaysaa dadka aad ku dhacaysaan, laakiin ma soo dhigan kartaan gudaha Yaaqbari Weyne iyo macnihi Leego ma soo dhigan kartaan, meeshaasi mamnuuc ay idinka tahay. Siyaasadda ay ka lahaayeenba Al-Shabaab iyaga og, waxay dhaheen isbaaradu waan idiin ogolnahay, laakiin isbaaradiinu waa inay ahaataa xerada agteeda. Hadda ma fahmaysaa? Iyagana waxay dhaheen ma arkaysa macnihi haye waa dhiganaynaa. Heshiiskana wuxuu ahaa in weerar lagu qaado wala weyn si wada jir ah,
bal dooglana macnahe wixii dhaqdhaqaaq la soo jaatuuso ilaa ciidamada waxay isugu jiraan kuwa hawiye ah iyo kuwa raxweyna bal doogle danab macnahe kuwa hawiye kuwa aanay la shaqeynayaan isbaarada kuwa kale ee raxweyna way dhakrayeen oo macnahe shabaab halala diray ogihiin isbaaraha halala diray ogihiin sataliyaha guutada markayse waa ninka u dhisayba isbaaristayaasha xerada horta macnahe shaqada ka jirtay bal doogle saasay ahayd shaqada isbaaristayaasha iyo shabaab saasay shabaab marka markayse macnahe iyaguna fariin bay soo dhigeen oo shacabkii waxay ku yiraahdeen yaa qabri weyne aad soo dhaweysaan iska jira xeradii mar hadii lagu qayliyay fashil baa yimaaday xeradiina waxay dhahaan wax yar durka oo macnahe meesha yaa qabri weyne meeshaasi baabuurta ku dhaca gabdhaha ku kufsada xoogo macnahe indhahan nagu soo jeeda oo meediya nahaya marka shabaabkii fariin ay soo direen iyaguna waxay dhahaan yaa qabri weyne shacabka joogow nooca doontiin ahaada nin qori wato oo isbaaro dhiganaya ma arki karna anaga haddii aad soo dhaweysaan yaa weylag shabaab fariintaas hadday soo dirto shacabku way u hoggaansamaan intaan ognah saa xasan sheekh maxamuud ayaaba la shaqaystee iskuulkiisii laaluush ka dhiibay iyo guryihiisii marka si kastoo ay ahaataba horta macnahe shabaabka iyo nimankan saacadihii ugu dambeeyey saas ayay isu khilaafeen qodobkaasi waad haysaa ama danabtii aa soo hadhay marka danabtii haddii fashil uu yimaaday dabadeeda ka bannaankaay dhaheen marka taliyihii guutada danab ay daruusna xamar uu iska soo aaday si macnihi baashaan aan loo macnihi aan loo dhihin balaayada maarkaysa adaa ka dambeeyay laakiin isagaa dhisay xerada horta maarkaysa macnihi xeradaasi cidda dhistay waa hawiye saraakiisha hawiyaa dhistay isbaaradan yaa islalay marka isbaaradan iyo isbaarada garas bandiire iyo isbaarada afgooye oo hadda ninka sacadka ah joogay nuur xayir dhici sowga taliyaha booliiska hirshabeelle kulli shuraakay ku yihiin isbaarooyinkan waxaa shuraako ku ah madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe oo hadda maarkaysa xaruntiisu ay tahay jawar sidoo kale maarkaysa macnihi xildhibaano iyo siyaasiyiin hawiye ah hawiye uma kala maqna isbaaradan yacni shacabka hawiye kama hadlaya aniga waxaan ka hadlayaa waxaa weeye shacabka hawiye dad fiican oo xalaal quudataa jira oo isbaaro iyo dulmi aan doonaynin laakiin siyaasiyiinta hawiye mid ka maqan haba yaraatee ma jiro hawaadle oo maantay macnihi aan ogolayn in raxweyn dagaal lagu qaado xitaa siyaasiyiintooda raalli bay ka yihiin isbaarada in la dhigto labaan u kala qaadayna marka hawaadlaha majoritigiisi iyo nimanka siyaasadda ku matala sida sambaloolshe iyo oo ciidankaba isaga soo guraaya kulli wixii hawiye oo siyaasiyiin a way isku qabaan in macnihi isbaarooyinkan la dhigto dhulkan lala wareego ilkay cashar waa la cadeeya isbaaradan marka iyo yaa yuuka ku ah yaa qaybsada madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe dhicisow oo taliyihiisa booliiska ah iyo saraakiisha hirshabeelle oo ay isleeyihiin iyo siyaasiyiinta hawiye oo xasan sheekh maxamuud kow uu ka yahay dhammaan lacagta way qaybsadaan iyagayna meesha u taalla kuna ilaashadaan iyagaana ciidamo usoo dirsaday kaararkana waad aragteen oo maarkaysa macnihi saldhigga marka la galay kaararka guddoomiye ku-xigeenka jalaal aqsi maaliyadda guddoomiye hebel taliye hebel kulli hirshabeelle idga macnihi ituso itaabsii kolley waxaan u malaynayaa inaad aragteen oo maarkaysa macnihi aan idiin soo bandhignay okay.